ani dhiba ihaysa gaajana waa ihaysa ooyo waxaan ooyo ku kaani arkay waxaan ooyo dib un baa jira Soomaan aween iyo dhalaar afkeygan ku bari meel uma dhaqaaqi kari imraan jooga waa yeelaana imraan jooga imri inta ma heli kari inta ma qabi hooyo waan Soomaan habeenkii kokaayta hooyo cuntada nafta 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 naf gala waa iska jiifa gabalka igu dhaca hooyo sida ilaahay daacaddi aan kuush afurkana waxaan dhaa jaha ilaahay ku dhimo aan had isdhihi haya hooyo dhagays aan ku afura mashaaridii dhinaheedan kariya wax dhinaca ka reeba haddana karsinka waa cuna xalay si u saxda waana soomaali waan jawaab i haysaa laakiin soomka ahaay in anoo gaajoon aan ku dhintaan buu ku taragalay anoo gaajoon aan ku taragalay intii aan xaraan biyaha madow aan cabilahay oo xaraan hadda kale aan qarkatay maqas loo gurlay ana isku soomaan dhintay waa rafaasan hadii wax lagu taraysan uu macaawinaysan macaawiye aadamin nuuf maxamed sanadkaana dagoolka jikub martaw kan kor kan fakar ku qaar kan fakar sabab maxaan ku sheegay baasta wax aan jeer aad aan la qaadi aanan wax qalmi jiraa shaamin tumin dara shaamin tawakkalti ilaahay shabban tawakkalti laag wax nuugu gaad laag aana shaah nuugu gaad hadib uu ka amay maxaan kala ka otina anaga laag ku aana nuugu gaad shaah nuugu gaad bahrayn naaday ifraahin sagaashan iyo afar wixii la cunay waa ta gabadhaan wan kari waay markii ay ku caana ay iso keento ishaan abi halahaan ku soo ninki wax igu tari kara aana waxaan u baahanahay cunto fiican aragaygana adaaba arki haay nafti ay ugu jirta soonkii waan ka heri waay markaan oon duurka tukuna garbasaarkan arkaysaan intu ku xira dhabo aan ku siina kaasa saas ku tukuna waxaan ugu xiraa wadnihii kor ii socod ma taagniyo inan tukudo ma rabo wadnihii kor u socod akhriskii ay dhiba makaasaan xiraa dhab aan siina siriyaan ku tukuna soonkana waa saas hooyo macaanka wili aqdigayga amba duqooba ah ma dhume amaa lagu haashtaa qiyaama amaa lagu haashtaa abse ilaahay aan u soomana wadnihii suq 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 iskale wadnihii horay gadaal u socod markaasay marka aan xiraa si adaan dareema markii intaan soonnaan duhur markii la gaar waxaan ihi jiray hooy bii ii keena markaasay aana soo barxaysa sokor iigu soo daraysa ay ii keenaysa min xasanaalii dhaa todobaata iyo shan todobaatada waxa i haysaa aniga waayeel aanan soomana aan afarna hata aan qabin hooyadoodu qabridaana ku jirtaa aah waa rajoodin waa shan indhahaan qabsanaa ma jeedido indhahaa beelo haya meeshaan waxba meeshaan nool aan ku haysta mal waana soomana ogow intii nafta ayay aaminay aad wax cuni lahayd nafta adoo soomaha kaa baxdaan leh walaa dhibkaasaa jira ee xaaraan buwa intii xaaraan biyaha madow aan cabilahay galabtan mashaari dhinaha lagu afuraa mashaari qofkaan waxaan u tiri galabtan mashaari dhinaha ku afuraa iyo koobka oo bagays ahaan ku afuraa mashaaridii dhinaheedan kariya wax dhinaca ka reeba haddana karsinka waa cunaa karsin ma hata ma cunaa waa iska dhaafa xalay si u saxday haddana waana soomana hadareema waa iska rafaasanaya tabar milih xoog milih tabar milih waa galab mugeyn ballaati xilli lagu jiro bisha barakaysan ee ramadaan ayaa waxaa jira dad badan oo soomaaliyeed oo dhibaataysan oon haysani waxay ku afuraan iyo waxay ku saxuurtaan midna wayeelka soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaabaya waxaa ka muuqata dhibaato bini'aadanimatii ugu darnay iyagoo qaarkood aan haysani waxay cunaan daasoon iyo waxay ku afuraan marka horeba ay nolosha ku adkayd muslimiinta soomaaliyeed ayaa dadka muxsiniinta iyo adduunka gaar ahaan bisha ramadaan fadligeeda uga codsanaya inay dadka soomaaliyeed soo caawiyaan haddaba qaar ka mid a waayeelka soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaab ayaa dhibaatada gaajada oonka iyo maxtarada haysata soo bandhigay iyagoona ummadda soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan haddaba walaalka soomaaliyeed ee muxsanka ee bisha barakaysan ee ramadaan ku jiro waxaa looga baahan yahay inuu qof kasta oo soomaaliyeed oo dhibaatan soo caawiyo gaar ahaan dadkan aad aragtaan muuqaalkood oo aad u dhibaataysan kuwaas oo marka horeba la daala dhacay dhibaatooyin dhanka nolosha walaalayaal haddii aad tihiin dad muxsiniina kuna dhimriya kana naxaya naxariis mid soomaalinimo mid bini-aadanimo iyo mid islaanimo ay ku jirto qof kasta oo muuqaalkan iyo codadka dadkan soomaaliyeed ee dhibaataysan arkay waxaan ka codsanaynaa inuu soo caawiyo isagoo ugu soo hagaajinaya wax alle iyo wuxuu awoodo dhammaan xawiiladaha soomaaliyeed meel kasta ay ka howlgalaan wuxuuna ku soo hagaajinayaa xeryaha qaxootiga dhadhaab gobolka waqooyi bari kenya xusuusnow sidiqadu yaraan ma leh waxaad maanta la baxdana berri ayay ku anfacaysaa waa walaalkii maxamed baaruud xuseen oo idinle walaalayaal aan caawino walaalaheenna dhibaataysan ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi isku naxariista aan idin naxariiste